وإن سلام أصحاب يا سلام كدب شاكل حلو حين مريسي جبدي وانك هذا كصداو بحذي سئو وقعت ماش أو أنت سكون قيم هاي مرك كصداو بحذي إلى أمرك أصي ما هو مخرج إن عصاص عطاء يسوى كرسي يكوف لي لكن نصيب هناك وتلاقي فنكي دمية عصاب حذي كدي بحكو هذا هبل مركو عطك هذا مقلبون حي تلاقي فنكنا وقرص هذا معوز توستي سوسي داسو كشتي مركا سو waxaa ku dhahday hebel maxaa inta u fadhida saacadan wuxuu ku yiraahday abaayo ma dhigi kara moogta masquula u soo baxay leen kursi uu meeshaas iska fadhiyaa way arkayseen wuxuu ku yiraahday abaayo amada beerka ay xanuunayo saas darteed waajif way leertan iska ima waasahay masaakiin taruun u malinaysay waxa sameysay leenanaani u raadisay jikada uu ku soo bixisay kadib leentii markuu isticmaalay abaar ee banaanka isla fadhiyeen wuxuu ku yiraahday in kuwan fiicanahay naxaray sidii ay ku soo xaradeen habeenkii xiga ilaa amarkiis gabadhaan waxaa kacshay canugu yar ee iyada dhashay oo soo ooyey canugii markay usoo kacday oo hintiisa ku kacday ninkan maba jiifba sariirtii kadib canugeedii caana iyo waxaa siisiisatay kadib waxay isdhahday ninkan sida xalay oo kale beerka ama xanuunaa intaa dhan muxuu u maqan yahay ilaan hadda iyada shaki maba ku jiraba canugeedana wuu ku taagan yahay ilmaha qaar waxaa waaye ayagoo aan la hurdisiinin ma hurdayaan haddaa ka tagtid ayagoo soo jeedaan way ooynayaan ilmaha kale kugu kicinayaan gabadhan canugeediiyo seexise way soo baxday markay soo baxday albaabka shanqartiisuu maqalyay isla markii isagaaba ka hor imaadaba wuxuu ku dhahday hebel ma fiican tahay markaas wuxuu ku leedahaa abaay waa fiicanahay shan daqiiqo ka hor aan soo baxay masquulaa rabay gabadhan markuu dhahay shan daqiiqo ka horaa soo baxay jaa waxay isdhahday xalay been uu kuu sheegay ninkan maa shan daqiiqo ka hor soo bax adaaba shan iyo labaatan daqiiqo ugu yaraan soo jeedida kadib waxay bilowday gabadhan shakiyaa galay habeenkii ku xigay waxay go-aansatay inaysan seexan ee ogaata ninkan habeenkii meesha uu ku maqan yahay kadib habeenka wax hurdaaya iska dhigtay asagoo albaabka sii baxaya aragtay isla markii way soo fariisatay barkintii ee kor u qaaday barkintiisii hoosteeda mobeelkiisa ka beertay kuma jirto kuma jiro kadib komadiinka korkiisa ka fiirisay kuma jiro kadib isla markii way kasoo daba baxday ninkaana waxay aragtay taleefan qoraalka qoraayo taleefanka kuma hadlaynin isla markii taleefankii daf inta kasii sii fiirisay markiiba indhaheeda waxaa ku dhacay abaayo maxaa taleefan xabiibtii caawa maxaa taleefanka iigu dhageysanaysaa maa iga qabatid mise waa huruday isla markii mobeelka dhulka inta ku dhufatay qolka dhinaciisa soo aaday xijaabkeediiyo soo qabsatay wuxuu yiraahday intaa u socota saacadan inuu maslaxo isku dayo waxay ku dhahday haddii aada iga aamusan dariskoo dhan asxaabi waa idin salaamay maanta waxaan joognaa daarusalaam maasha allah waa iska damaashaadeena cabdirasaaq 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 kaalahoy asxaabi waa idin salaamay salaan kadib maanta waxaan joognaa daarusalaam ay ka shidan tahay maasha allah waa iska damaashaadeena aniga iyo saaxiibadee ikraan iyo nuunaheega cabdirasaaq salaan kadib asxaabi waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidiyo xalay aa soo geliyey oon dhahayay uga hadlayay maseerka maasheeka maseer aan ka sheekiyey marka waxaan dhahay naagta nin qabta maya naagta nin naag qaba la hadasho naagta waxbalaya qabta waaye dad badanaa kasoo caroodeen marka garaan ahaada asxaabi ani waxaan ula jeeda keliya adigoo gabar yar ee oo qurux badan ee naag facaa ninka bakhanaayo maxaa waqtigaaga qaali ugu dhumineysaa saasaan ka wada asxaabay marka gabdhaheegiyo raal ahaada ani waa idin dhiirigelinaya bes nin naag qabo oo naagtiisa ka bakhanaayo adiga muxuu kuu sheegayaa dirita siduu kuu guursanayaa naag facaa in lagaa qariyo oo lagu qudbisiraya maxaa kaasoo galaayo u faa'iide ah marka abaayo waxaan ku leeyahay adigoo heli karo wiil dhalinyaro ah oo maxaas lahayn amaba heli kara xataa qof adiga wax kastaa u baahantahay aa ka helaysid maxaa ku daba dhigay nin xataa aan kula hadli karin xataa oo ku balaminaya naagtiisa markay seexato waxaa seetii waxaa waaye bahdilada anigu arkaa gabdhayga iga raali ahaada middeeda kale dad badanaa dhaheen khisadas iidee ku dhacday waa laga yaabaa inay ani igu dhacday waana laga yaabaa inaysan igu dhicin aadaa umaasantiin asxaabay aadaa idiin jeclahay intii isoo taageertay oo baarti tuu sugaysana insha allah cawadaa noo balan ah wa maasantiin asxaabay cabdirasaaq
Mama! Mama! Barta tu caawi insha Allah. Weligaa noloshaada ha isleysan. Wallahi billah xitaa hadii waxaan arkay gabdho yar yar oo wallahi aan wiil la gursan oo nin naa qaba ka daba cararayaan. Ceeb noloshaada weligaa ani habaar qabta waxaa ka wada weligaa waxaan maqli jiray guurka waxaa waa mustaqbal geed qorax leh naagtii harsataana iyadoo dhib ku yahay marka nin naa qabo naagtii la hadasha inkaar qabta waxaa ka wada aniga macnaha wax duceysan hadee tahay nolosheeda meel fiican ay u dadayneysaa ka wada nin naagtiisa ka baqanaa wallaahi bilow khudbisiraysana khudbisirana hawaa shil ama shubo meel dhii jiray waxaa kala kulmaysid ilaahay yaa yaqaano asxaabey wamaasantihiin igaraali ahaada qof kastoo iga xumaadanaha igaraali ahaado aad iyo aada umaasantihiin waa inaan jeclahay.